محي نكو غان كرنا شيري كسو بحين لبيو طبان قضوبو كدا عي مغالا دا لاسعان وضي حارون تا قبل كسول يا شركة كان فنجرينا ييو اي داني وجرتا ور مرتيات كسو بحي هالكاسي لغا غدا واقعي محو سامين كو يلان كرا سياسة دا قبل كسول اي جمورية دا سومالي لان ور بحين تيننا يي نداها كغرو غينا وحا كو غرسون كولان كاسي كدا عي مغالا دا لاسعان وضي حارون تا قبل كاسي laba kulan oo isbarbar socda ayaa ka socday magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool kuwaasi oo ay kala hoggaaminayeen xukuumadda Soomaaliland oo kulamo isdaba joog la qaadinaysay wax garadka deegaankaasi ayaa kii ugu dambeeyay waxa ay ku soo gabagabeysay dhamaan xaaladii laga aloosay halkaasi inkastoo war murtiyeedkii ka soo baxay aan dibadda la keenin balse ilo xogogaal ayaa noo xaqiijiyay in maalmaha soo socda la shaacin doono dina akale waxa jiray kulan ay dabada ka riixayaan dad qurbejooga oo ka soo horjeeday deganaanshaha iyo nabadgelyada ka hana qaaday magaalada Laascaan oo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland oo isaguna qayb ka ah qorshaha looga soo horjeedo qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka hana qaado gobolkan kulankani oo si qarsoodi ah guri hoosti loogu yeeshay ayaa waxa laga soo saaray 12 qodob oo haba yaraatay aan saameyn ku yeelan doonin siyaasada gobolka Sool waxana ku cadeynaysa madax dhaqameedkii ugu waaweynaa iyo wax garadkii gobolka Sool halkaasi kamay muuqan marka laga reebo garaad jaamac garaad Ismaaciil oo isaguna kamid ah madax dhaqameedka ugu dhow Soomaaliland kana qayb qaadanayay kulamadii isdaba joog ahaa ay xukuumadda iyo dadka deegaanka lahaayeen kulankani oo la sheegay laba deegaan inay heshiis ku ahaayeen qodobada ka soo baxay ayaa deegaamada mid ka mid ah aanu meeshaba joogin oo goobta ka soo xadirin waxana dhamaaday heshiiska xukuumadda Soomaaliland iyo dadka deegaanka kaasi oo nabadgelyada magaalada Laascaan oo salka loogu dhigay guud ahaanba waxa magaaladaasi gacanta ku haya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland amaankeeda iyo nabadgelyadeeda kulankani ayaan wax saameyn ku yeelan doonin qodobada ka soo baxay ayaa iskhilaafaya marka loo eego qodobka Soomaaliland ha ka baxdo magaalada Laascaan oo marka laga reebo ciidamada deegaanka ka soo jeeda tani ayaa muujinaysa inay qodobadani haba u yihiin oo aan aad looga fiirsan madaxana loogu buuxinayo dad aan joogin gobolka Sool iyo magaalada Laascaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed